madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga ah ee Kongo Felix Tshisekedi ayaa markii ku guuleystay doorashada 73% codadkii la dhiibtay sida ay ku dhawaaqeen guddiga doorashada ee dalkaas. Natiijooyinka hordhaca ah ee doorashada 22 December ayaa looga dhawaaqay magaalada caasimadda ah ee Kinshasa. Ahadii ayuu markii ku guuleystay in 5 sano ee soo socota uu hoggaamiyo jamhuuriyadda Kongo. madaxweynaha iyo madaxa xisbiga midowga dimuqraadiga iyo horumarka bulshada UDPS Tshisekedi oo 60 jir ah ayaa waxaa xilka madaxweynenimo kula tartamay 25 musharax oo kale, asagoona helay codad dhan 70% guud ahaan codadkii la dhiibtay, halka ganacsada Moussa Katumbi oo ku xigay uu helay 18%. Martin Fayulu oo kaalinta saddexaad soo galay ayaa helay 5%. Ku guuleysta abaalmarinta Nobel Peace Prize Denis Mukwege oo ah dhaqtar caan ku ah daweynta haweenka loo geysto tacadiyada ee bariga Kongo uu helay wax ka yar 1%. mucaaradka iyo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ah ayaa dalbanaya in codaynta dib loogu celiyo sababo la xiriira dhibaatooyinka dhanka saadka ah, ayagoo oo su'aal gelinaya sax ahaanshaha natiijada. horaantii todobaadkan ayuu iska hor imaad dhex maray taageerayaasha Fayulu iyo saraakiisha booliska. musharaxiinta mucaaradka ah ee ka soo horjeeda natiijada ayaa haysta 2 maalmood oo ay ku soo gudbiyaan cabashadooda, waxaana maxkamadda dastuuriga ah ee haysataa 7 maalmood ay ku go'aamin karto. natiijada ugu dambeysa ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo 10 Janaayo, waxaana lagu wadaa in madaxweynaha xilka loo dhaariyo dhammaadka bishaas.